السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعنه ونكسن داوضي الملوالي باجوك تامب قد بدا أدوار الكن كن بغلي دون تان وحاكم إذا مدى عن فرطة أيا ورقة ونكوها يدغان كالصومالي دا يدو الدغان أدو بلان نقعان تاكو دغان لشيغي milishaadka aan farta ayaa deegaanka aan dhufo iyo deegaana aad u tira badan oo ku teedsan galbeedka gobolka city gacanta ku dhiga iyagoo dad aad u tira badan halkaasii waxyeelo u geystay sidoo kale ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa halkaasii ku sii qulqulaya iyadoo la arkay ciidamada u tira badan oo halkaasii ku sii wajahan milishaadka aan farta ayaa godad aad u weyn ka qotay baale xuduudaasi iyagoo difaac weyn halkaas ka galaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa loo soo jeediyay waa Mustafa Maxamed Cumar inuu kursiga gabi ahaanba banayo asagoo la sheegay gabi ahaanba inuu ku fashilmay maamulkii dowlad deegaanka Soomaalida ama habsami socodka dowladnimada iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida dadkii shacabka ay gaajiya macaluulaha sicir barar ay u baabayaan dowladdu raal la sheegay inayna waxba hawshaasi un uga meel oolin wax bajada ama wax nidaam iyo system dowladda u dejisayna waranjirin madaxweynaha ayaa loo soo jeediyay maadaama uu qirtay inuuna waxba ka qaban karin sicir barar kariya gaajadana wax cilmi oo maamulkiisu uu leeyahay ama waxa uga qorshaysanna waranjirin inuu gabi ahaanba saaxada banayo si uu wanaag iyo sharaf ugu yeesho bulshada dhexdeeda shaqsi kastoo fashilma ama madaxweyne qirta inuu gabi ahaanba hawshaasi wax ka qaban waayo waddada kale oo u furanay tahay inuu gabi ahaanba kursiga banayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa wacad ku maray in la joogo waqtigii la soo gabagabeyn lahaa guud ahaan maleeshiyaadka ama jamhadaha xaq jirka ee ka dagaalamaya dalweynaha Itoobiya ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in ciidamada dalka Itoobiya hadda awood aad u ballaaran ay leeyihiin afartii sano uu joogay inuu si weyn ciidamada wax uga qabtay dhismahoodana wax weyn uu ka bedelay haddana inuu isku dabariday ciidamo aad u tira badan oo daacad u ahaa dalweynaha Itoobiya inay xorayaan guusha Dr. Tedros ayaa la sheegay dowladda Itoobiya inay amakaag iyo cajiib ay ku noqotay iyadoo dowladda Itoobiya in badan isku dayday gabi ahaanba ninkaasi karkaarka la weydaariyo iyadoo dowladdu ku sheegtay inuu gabi ahaanba u shaqeeyo xoogga Tigreega xoogga Tigreega ayaa cadaynaysa welina arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya ayaa uu kaga awood badan yihiin welina xoogga Tigreega saaxiibadooda iyo taageerayaashooda iyo xunahooda ugu awoodda badan weli caalamka inay ka hayaan kuraastii ay horey u geysteen gobolka Oromiya dagaalo qaran ayaa ka soconaya liyuu booliska ee deegaanka Oromada iyo ciidanka militariga dalka ay weerar xoogan ku hayaan fadhiisimaha ay leedahay jamhadda Oola madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhismaha dowladdiisa si weyn u bilaabay isagoo magaalada Muqdisho laga dareemayo ololaha kuraasta ugu sarreysa ama ra-iisul wasaaraha ama wasiirka ugu sarreeya ee wasiirada waa ra-iisul wasaaraha dalka ololaha halkaasi loogu jiro ama siyaasiyiinta sida weyn xafiiska madaxweynaha ugu soo qulqulay ayaa tirabeel noqday iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka uu kala dooranayo shaqsiga la jaan qaadi kara caalamka cusub ama dowladnimada Soomaaliya ama madaxweynaha sida rasmiga ula shaqeyn kara ee dalka Soomaaliya horumarkiisa ka shaqeyn kara qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegan tahay 25 bisha shanaad 2022 haddayna u gudagalna wararkani oo faahfaahsan galbeedka gobolka Sete waxaa ka soconaya dagaalo qadhaar oo u dhexeeya ciidamada liyu booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo maleeshiyaadka aan farta oo si tirabeel ah ugu soo qulqulaya deegaanadaasi maleeshiyaadka aan farta ayaa maalmihii ugu dambeeyay weerar qadhaar oo qaawan ku haya deegaanka Soomaalida iyadoo dad Soomaali oo aad u tira badan oo ku dhaqan galbeedka Sete ay waxyeelo weyn u geysteen gabi ahaana xoolahood in ay qaadeen dagaalka u dhexeeya canfarta iyo Soomaalida ayaa marba marka ka dambaysay dib ka soo laba kacaleynaya iyadoo maamulka canfarta ay dhawaan sheegeen inay si nabadoonnimaa wax ku xalinayaan dowladda deegaanka Soomaalidana ay kala heshiirayaan si deegaan
deganaasi loo nabdayn lahaa, lana sheegay inuu goobo dagaalka ka caagan la sameyn doono. Bulshadana gabi ahaanba la isu keeni doono si walaaltinimo loogu sameeyo. Hase yeeshee maamulka caanfarta ayaa weerar qaraar ku haya dadka Soomaaliyeed iyo maleeshiyaadka caanfarta ay weerar aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan galbeedka Siti. Degaanada aad u tiro badan oo ka mid ah magaalada Candhuufo ayaa la sheegay gabi ahaanba inay qabsadeen xoogaga caanfarta, iyadoo halkaasi ku sii wajahan yihiin ama dagaalo goos goos ama hadda ay ka soconayaan horudhacaha galbeedka gobolka Siti. Dhalinyarada gobolka Siti ayaa si weyn u istaagtay waayarsi ay iskaga difaacaan maleeshiyaadka caanfarta, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaal aad u qadhaadh. Caanfarta ayaa go'aankeedu waxa uu yahay baa la yiri gabi ahaanba inay galbeedka gobolka Siti qabsato magaalooyinka Garbaciisa, Candhuufo, Cadeyto iyo deegaanada aad u tiro badan, iyadoo maamulka caanfartu uu go'aan ku gaadhay ama sida uu sheegay madaxweynaha ugu sarreeya deegaanka caanfarta ee taaka dhulka caanfarta aana loo ogolaan doonin cid kala qaadato. Hase yeeshee sida la wada ogsoon yahay ayuu dhulkaasi dhul Soomaaliyeed yahay, iyadoo boqolaal kun oo saro ay Soomaalidu dhulkaasi ay ku nooleed. Hase yeeshee dowladihii hore Itoobiya ayaa deegaanadaasi u gacan gelay deegaanka caanfarta, haddana caanfartu ay ku naaloonayso inay dhul ballaaran sii qabsato. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa niyad sami weyn ka muujiyey ciidamada milatariga dalka Itoobiya howlgallada ay ka wadaan gobollada Wooldiya ama deegaanka axmarada guud ahaanba ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka axmarada ee Fano. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa sheegay afartii sar iyo dheeraadkii uu joogay kursiga inuu ciidamada dalka Itoobiya si weyn iskugu dubariday, isagoo sheegay ciidankuna hadda niyad sami weyn haystaan ana awood u leeyihin gebi ahaanba inay soo afjiraan maleeshiyaadka noocyada kala duwan waa sida Fana, TPLF iyo Ola, isagoo sheegay ciidanka dalka inuu si weyn ugu diyaar garoobay ammaanka dalka Itoobiya. Xoogaga Ola ayaa weeraro qaraar kala kulmay maleeshiyaadka liyuu booliska ee deegaanka urumada iyo milatariga dalka oo iskaabaya, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan dagaalo aad u qadhaadh. Dagaaladan ayaa sii kordhaya saacadihii ugu dambeysay, ayaa marba marka ka dambeysa dagaalkaasi uu kasii darayo. Xoogaga mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u soo jeeday madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu gabi ahaanba ku fashilmay ammaanka sixir bararka noolaynta shacabka, gabi ahaanna ay u haboon tahay ama sharaftiisa iyo magaciisa hadduu rabo ama meeqaam sare deegaanka Soomaalida kaga noolaado inuu kursiga bannayo. Madaxweyne sheegay inuuna gabi ahaanba deegaanka Soomaalida waxba ka qaban karin abaaraha sixir bararka, wax kasta oo ahaataba ama shacabka lagu kaabi kara inay dowladdu gabtay si dhab ahna u qirtay inay shacabkaasi ayay wax qabsadaan dowladdu gacmaha ka taagatay, wadada kaliya oo furan ay tahay inuu saaxada bannayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa aadmooda siyaasiyiinta u aqaltaagaya ra-iisul wasaaraha Prime Ministerka dalka ay si weyn leen ugu jiraan. Madaxweynaha ayaa kala xulanaya baree shaqsiga la jaanqaadi kara caalamka cusub, dowladaha Soomaaliyana udubada dowladda ugu aasi kara. Tan iyo kulanti dambe wacan. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.